بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أم الزور كوكنا يا إذن لا هي أصحاب سو دوادا ميل والبات الدون كد على ذي سكجوتان سو دوادا يا إذن لا هي إن أصحاب تا أجوهرين تدي أجن الكون كون سبت هاي لا جري سبسكراب صار جنبل الكون كديجو إن محو هاي أصحاب تا ذكر لو ذاك شير جري أصحاب ما أنتم حاسم السنة نا جبات يا هالكون كسم السنة نا إن شاء الله الدو لا يرادو إن محو ها هالكون وحنا كويسنا بور يعصبو يوحيريس أو اللي بتاعه إن شاء الله واقصوا كعسلنا إن شاء الله دو إلهي رادو إنتا نيانو ديار سنتا هاي ألابتي إن حال كان عانا يان كوصو ديار غريساني وانكو قصنينا إن شاء الله دو إلهي رادو أسحابتا نالا صعدا واقصا أسحابتا سياسا يان اسكسو دحقلنا إن شاء الله دو إلهي رادو إن واسكسو نقنينا مركا أنصفي عن أسوق بس إن شاء الله أسحابتا واقصا واسو ديار غري واقصا سياس قروح وان ديارتنا ناها دانا وحا انكو عنا لهين ان شاء الله اسلا ديار غريسانو ان شاء الله دو الى ارادو اسلا عرقنا وحا انكو عنا ان شاء الله واقاسا هل كان وحا انكو صوت ديارتنا اسحابتا ما شاء الله عاو عشادا لغا ماشي كينكر بكوس انتو وحا نوجر ودني ما شاء الله علول سيدا اتقانين علول اما تربو ما شاء الله واقاسا ان alaabteena waa kaasa wadani ayaa laha halkaan noogu diyaarsan aan alaabtaas inaan aan waxa rabnaa ku cunno ceeshka intana waxa noogu diyaarsan baradho iyo kaarooto insha Allah du ilaahay raado caloosha safiican ayaa noogu qalashay weena noo shilmatay alaabteena kala ayaan ku darsaneyna insha Allah kaarootadeena iyo baradhadeena insha Allah du ilaahay raado intan ayaa safiican isugu shiilaneyna asxaabta waa isla soconeyna insha Allah alaabteena waan ku soo shubanay asxaabta ma sha Allah baradhadeena iyo kaarootadeena waan ku soo shubanay insha Allah du ilaahay raado waa sadex gelineyna asxaabta waakaasa sidaas ayaan isku dhex gelineyna asxaabta xir biyo ayaan ku daraaya kadibna waan ku soo noqoneyna insha Allah du ilaahay raado asxaabta wax yar oo xabaaj ayaan ku daraaya iyo jumbo yar aan isku soo dhex daray asxaabta ma sha Allah waakaasa araf ma sha Allah kosa dalida isku soo sheelay xabaajiga iyo muxuu ahaan kabsar caleentii aan caloosha ku sheelay kadibna hada xabaajiga iyo jubaha u dhinaa ayaan ku dare xabaaj jaalihi iyo jubaha ayaan ku dare kadibna xogaa biyo ayaan u dhiibayaa insha Allah du ilaahay raad asxaabta waa ka sa biyeeni ayaan ku soo darsanay wallabayna aan daboolnaa kadibna insha Allah du ilaahay raado waqasa alaabteen sidaas ay isugu dheelitirantahay ma sha Allah waxaan sameysanayna waan daboolnaa waan ku soo laabanay waqasa asxaabta ma sha Allah sidaas aad u qurux badan ayay noogu soo baxday laakiin baradhadii wili meesan bislaanin insha Allah haddii Ilaahay raado asxaabta waqasa sidaas qurux badan ayay ku soo baxday laakiin baradhada ayaa wili dhiman ma karin waan ku soo laabanayna insha Allah haddii Ilaahay raado sida ay noqotay insha Allah asla aragno waan ku soo laabanay asxaabta ma sha Allah hadda weynu soo keenay dheelitiran tahay alaabteena okay waaye ma sha Allah wax yar dhacaanki ayay si fiican aga gursatay kadib wax yar inaan dhacaan u yeelana waaye bardhadani waa ka saa dhacaan yar ayaa u yeelanayna asxaabta xoga dhacaanka ayay gursatay maraq yar waa ka saa asxaabta waa ku soo laabanay dhacankeedana waa okay biyaheeda iyo kulli way ku darsan tahay alaabteena qudaarteena ayaa u dhiibanaynaa dabka ayaan ka dhiminaynaa insha Allah du ilaahay raado waa kaasa qudaarteena ayaan ku soo darsanay waa sadex gelinaynaa oo kaliya bis waan dansanaynaa insha Allah du ilaahay raado sidaas ayay qalleel ku tahay ma sha Allah arafe asxaabta wallahi ma sha Allah lagama sheekeyn kar dhacankeeda iyo kulli way dhameystiran yihiin xaalad tijaabi ayaa idin leeyahay maasha Allah wadani aad ayay u fiican tahay maasha Allah waxaan soo diyaarsanay burkeena ayaan soo diyaarsanay qaybteena kale waatana ayadana burke ayaan soo diyaarsanay waa kaasa chapaatigeen sidaas ayaan u diyaar garaysanayna asxaabta inta kale waa soo fidiyey intan ayaa idin tusaaya insha Allah haddii Ilaahay raado kadib waan dubanaynaa waa kaasa waa kana waan dubanaynaa asxaabta waan soo saartay burkii kadibna saliid ayaa saas ugu wareejinaysaa dhanka dhinacyada ayaa saas ugu wareejinaysaa saas ayaa hoos ugu gelgelinaysaa maasha Allah waa ka saas asxaabta way dubmaysaa insha Allah dhanka kale ayaa u gudisanayna waa isla arkeynaa insha Allah sida ay noogu soo baxday maasha Allah
waxa ka sa fiican ay noo gududaneysa isagoo ciirin in la gidiimahan in isu fiican ku gududato waay ma sha Allah wa soo dubaneena insha Allah du ilaahay raado dhinac kale ayaan u soo gudsaneena asla aragna saxaabta ma sha Allah dhanka kale way gududatay een waxaan sameeyneena insha Allah dhanka kale ayaan u gudsaneena hadana asla aragna du ilaahay raado insha Allah waan gudsanay asxaabta waakaasa sidaas ayaan u gudsanay hadana sidoo kale waxaan sameeyneena saliid ayaan geysaa aga wareejineena waakaasa sidaas ayaan ugu wareejinaa saliidda sidaas ayaa fiican inaad ugu wareejisato waayo dhan walba ku gududanaya insha Allah haduu Ilaahay iraado maasha Allah asxaabtana la socda laabtan halaga faa'iideystaan ku dhahay maasha Allah lagama sheekeyn karo dadankeeda iyo maasha Allah carftaan ku dhahay qudaarteeda loo soo diyaar gareeyay maasha Allah aad ayay u macaan badan tahay waana casho maasha Allah oo qof walba uu sameysan karo maasha Allah laga faa'iideysto waa ka saa diyaar ayuu noo yahay qaybteen kale waa ka saa weel labmata waafidiyay saas ayuu diyaar noogu tahay asxaabta kan kale ayaan soo saarnaa haddana waa kana sidaan ayaan u wadeena asagana saliid ayaan saas ugu soo shubshubeena u jeetin sida kii oo kale wadado amra ayuu asagana wadaa insha Allah du ilaahay raado waa kana asxaabta maasha Allah aniga waxa jeclaanaya ma intaan la gaarin maasha Allah intaasna way ka kaftana asxaabta waa kana in alaabteena waa soo gudsanay maasha Allah chapatigana waa kana sidaan qurux badan ayuu noogu soo baxay marka weyno diyaarsan tahay insha Allah haduu Ilaahay raado asxaabta alaabteena kala waa ino diyaar insha Allah haduu Ilaahay raado marka waxaan sameysanaynaa asagana waa gudsanaynaa insha Allah waan ka baxsanaynaa asxaabta waa noo diyaar asagana sidaas ayaa saliid ugu shubay mar haddaa saliid afarta dhinac ugu shubtid beela waaye waad gedgedineysaa kadibna inuu ku gaduuto ayaa fiirineysaa waa ka baxsaneysaa wax warba in la kontrolo way fiican tahay maasha Allah kontrolka waa muhiim insha Allah waa kaasa waa noo diyaar dhanka kale ayaan wax yar sidaas gududineynaa asxaabta kadibna waa ka bixineynaa insha Allah haduu Ilaahay iraado marka waa kaasa sidaas ayuu noogu soo baxay asxaabta diyaar ayay noo tahay alaabteena sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday waatana muxuu ahaa calooshi iyo qudaarteedii maasha Allah sidaas quruxda badan ayaa noogu soo baxday waa kana asagana jabaatigeena sidaas ayuu noogu soo baxay alaabteena kalena waa inoo diyaarsan tahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta soo dhawaada meel walbaad adduunka ka joogtaan soo dhawaada ayaa idin leeyahay asxaabta maasha Allah